kumanaan ruux oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir iyo ajaanibaha ayaa isugu yimid fagaaraha Daarussalaam si ay u ogaan salaada ciida Carafo. Dadkan oo isugu jira haween, rag, caruur iyo cirole ayaa wajiyadooda waxaa laga dheehanayay farxadda munaasabadda ciida iyaga oo isu marxabeenayay maalinta koowaad ee ciidul adxa. Qaar ka mid a dadkan oo la hadlay warbaahinta ayaa muujiyey farxadda maalintan iyaga oo hambalyo hawada u mariyey dhammaan ummadda muslimiinta. Magacayga waxaa la dhahaa Sacdiye Axmed Ibraahim, waxaana kasoo iidaystay degmada Yaaqshiid, waxaana usoo iidaystay xaafadda Daarussalaam. Ciidan maadaama ciidul adxa tahay aada ugu faraxsannahay, ummadda islaamka meel bay ku nooshahaan waxaa leeyahay ciidul mubaarak kulla caam waantu bikayr. Wallaahi waa si wacan insha allah haddaa gurigu ku laabanno. Waxaan rajaynaynaa sida ummadda u qayb qaadanaysana u qayb qaadanno. Asalaamu calaykum, magacayga Saadiq Cabdullaahi Saciid. Ciidda maasha allah waxaa rajaynayaa xaafad markaa tago labo hilibo oo inaan jawaan ka dhex baxnay. Waa meel aad iyo aad u weyn oo Soomaali weyn iskugu imaatay. Waxaa meeshaan uga hambalyeynayaa hooyaday Muslim Maxmuud iyo cabirirtay u joogtay Switzerland oo dhashay Hanad iyo Mandeeq iyo Kamaal iyo Sagal. Waxaa u dirayaa hambalyo ee Soomaali weyn meel walba ay joogto. Haddii lama soo koobi karo aadaa u mahadsantiin runtii waa maalin aad u weyn, waan kule lama qiyaasi karo farxadda. Wallaahi waxaan kasoo ceedaystay xaafadda Tawfiiq ee degmada Yaaqshi kusoo ceedaystay. Wallaahi ciidan waxay kaga duwan tahay ciidii hore. Ciidan waxay kusoo ceedaystay maalmahaas aan iska roobaad oo iska naacaw oo ciidanka alxamdulilaahi wax qorax saaayu jirin oo alxamdu naacaw aad raxmad ilaahi ma jirtay maashaa allah. Runtii waa kaga duwan tahay maashaa allah, saan soo dhihi karaa. Magaaladana furunta ciidana waxay kusoo ceedaysay magaalada kale xeerna kusoo ceedaysay. Marka ciidan maashaa magaalada kale furan oo meel xeerna haddii usii jirin. Intaa kadib ayaa dadka ka qayb qaadanayay farxadda ciidda waxay u soo dareereen beerta dalxiiska ee Daarussalaam, halkaas oo lagu diyaariyey adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qaybta xayawaanaadka, qaybta dabaasha iyo qaybaha wifowga. Qaar ka mid ah dadkii u soo damaashaad tagay beerta ayaa ka hadlay dareenkooda. Faadma Cabdiqan Xuseen aa ldhahaa, waxaa ka imaaday Mombasa, Kenya ka imaaday. Waanta alxamdulillah kufaraxsanay inaa imaado wadanka ku ciida meeshaan. Maasha allah aad isku bedesha, wallahi mu maleynayn athleg markay dadka ay maqlaan Soomaaliya wax jabsaan waxay ogtahay lek meel oo xamal oo lek baadiye camal eh. Lakiin maasha allah markaa hadda imaado ku farxay inaa arkay mataqaan waxaa qabtiin lek zuu inta yaallo meel maa ku cayaaran yaallaan, maasha allah nadiif eh, oo faraxsanahay inaa arko. Aan waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Kariim Macan Xuseen, waxaan ka imaaday Minnesota. waa ku faraxsanahay maanta inaa ku ciidaayo ciidul adxa Daarussalaam Muqdisho. Waa ku farxay waddanka si loo dhisay, meeshaan lagu imaaday dadkii muslimiinta lagu tukanaayo, loo isku imaaday walaalnimada Soomaalida iyo waddanka meesha u socoto. Aada ku faraxsanahay boqolkiiba boqol xaaskeyga oo socdaa, alxamdulillah wallahi aada ku faraxay. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu awalan waa Maxamed Ismaaciil Maxamuud. Waxaan kasoo ceedaysanay xaafadda Suuq Xoolaha, waxaan usoo ceedaysanay Daarussalaam, beertaan nabadda, beertaan quruxda badan, anigii familkayga. Marka waan ku damaashaadeynaa maanta. Bal ka waran farxadda ciidda iyo sida uga qayb qaadanaysaa. Wallahi waa arrin weyn, waa arrin aad loogu farxo. Daarussalaam waynu soo dhaweysay, waynu qurxisay, meeshaan aynu soo dhaweysay. Marka waa maalin farxad badan. Dadka muslimiinta waxaan leenahay meel walba ay joogteen khayr iyo bashbash ku ciida. Waa meel qurux badan, waa meel innaha u wanaagsan. Bilaadanka wuxuu jecel yahay wax cagaaran iyo wax udgoon, wax soo jiidanaya. Soo jiidashada meeshaan ugu maanay. abahaya balaadteeya aye qur-aanka xagee maraya? Qur-aanka inta ma lahaa tansiil. Waa gartay. Waxaan u akhrisaa qulwala loo akhriya. bismillaahi raxmaani raxiim qulwallaahu axad allaahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan axad. Beerta Daarussalaam ayaa ah beerta ugu ballaaran ee dhanka dalxiiska ee magaalada Muqdisho, waxaana marka la gaaro maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleba yimaada dadyow aad u fara badan, kuwaasi oo neecaw iyo waqti wanaagsan ku qata. Zakari Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan akoonka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud. Akaunkaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka.